aan ku hormaray warbixinta ugu horeysa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa madaxweyne farmaajo kala shaqeynaya qorsho doorashada loogu reebayo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo dhammaanba beelaha hawiye ka soo jeeda. Shariif Xasan ayaana falsafadani markani kala heshiinaya madaxweyne farmaajo. Markastoo ay soo dhawaato doorashada Soomaaliya, waxaa miiska saaran aragtiya la xiriira in isbeddel lagu sameeyo hannaanka Saami Qaybsiga oo inta badan fikir ahaan daabacsan saddex beel inay wadaagaan xilalka ugu sarreeya dalka. Hase yeeshee, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar kale shax siyaasadeed culus dheelaya marka loo eego madaxweynihii hore Koonfur Galbeed uu ku fikirayaa in kursiga baarlamaanka uu ku wareejiyo beelaha hawiye si beesha Digli Mirefle ay u helaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood. Sida aan ogaanay, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa aaminsan in beeshiisa laga wareejiyo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, halkaasina uu doonayo inuu ku rakaateeyo beelaha mudulood oo ma beelaha hawiye oo iyo u tartami laha xilka madaxweynaha sida ila xogagaal ay xogtana la wadaageen. Inkastoo aysan jirin sharci ahaan cid beel ka reebar inay u tartanto xilka madaxtinimada dalka, haddana Saami Qaybsiga iyo habdhaqanka Soomaalida ayaa ahaa haddii beesha mareexaan ama beelaha la yiraahdo Digli Mirifle ay qaataan guddoomiyaha baarlamaanka, qayb kuma lahan kursiga madaxweynaha iyo kan baar iyo weliba ka ra-iisul wasaaraha. Laakiin falsafada Shariif Xasan ayaa ah uu doonayo in kursiga baarlamaanka la siiyo beelaha hawiye si ay beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelaha Daaroodba ay ugu tartamaan xilka madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha. Haddase madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ku jiraa isku dayga saddexaad uu doonayo inuu fikraddaasi ka dhaadhiciyo madaxweyne farmaajo. Madaxweyne farmaajo ayaa aaminsan haddii fikirkani uu qaato ay noqon karto culays kala weyn oo ka haray dhinacyada ugu tunka weyn ee beelaha hawiye, sida laba madaxweyne ee hore, ra-iisul wasaarihii hore, iyo shaqsiyaad kale oo dhammaantoodba u baxsanaya inuu u tartamaan xilka madaxweynaha. Shariif Xasan ayaa la sheegayaa in kulamo siyaasadeed uu ka bilaabay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaasuu kula qaadanayay Shariif Xasan, waxaana laga soo xigtay in labadii jeerba uu Istanbul kula kulmay ganacsato ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Iiraan, kuwaasuu doonayay inay ka dhaadhiciyaan inay iska soo saaraan nin siyaasi oo ka soo jeeda beelahaasi si xilka guddoomiyaha baarlamaanka loo siiyo beesha xawaale ee kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraan, si ugu dambeysa kursiga madaxweynaha Shariif Xasan ama ka ra-iisul wasaaraha ugu tartamo. Shariif Xasan iyo Villa Soomaaliya ayaa la rumeysanyahay in qorshahan ay isla wadaan, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya fikraddan aan la ogeyn sida uu ka dhaadhici doono xubnaha kale iyo sida ay ku dhaqangeli karto in beelaha hawiye marka laga waayo tartanka doorasho ee kursiga madaxweynaha. Madaxweyne Daniel Safar Degdeg ayuu maanta kaga baxay garow wuxuuna gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdillaahi Dan ayaa la filayaa in maanta uu gaaro magaaladaasi Addis Ababa, isagoo Safar maanta kaga ambabaxay magaalada garow, sidoo kalena waxa la sheegay inuu usii gudbi doono magaalada Dubai ee dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta. Wararka la helayaa sheegaya in safarka madaxweynaha Puntland ee Addis Ababa uu yahay mid arrimo kala duwan la xiriiro, ay ka mid yihiin horumarinta ganacsiga, dhaqaalaha, iyo arrimaha doorashooyinka iyo wax soo saarka. Inta uu ku sugan yahay Addis Ababa, ayuu madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani wuxuu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Ahmed iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa socdaalkiisa waxa uu magaaladaasi Addis Ababa ku weyninayaa wasiiro ka tirsan maamulkiisa, waxaana la sheegay inuu usii gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta, halkaasuu mar kale dowladda Imaaraadka Carabta uu kula soo hadli doono arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Dan ayaa shaalay uu si rasmi u furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Puntland, waxaana halkaasi la sheegay inuu ka jeediyo khudbad ku saabsan ama kaga hadlaya heshiiska DP World ee 2017 ee shirkadda DP World ay wadagaleen maamulkiisa Puntland, kaasoo buuq badan uu ka dhashay. Markana galmudu kadii aan eegna Saydhuuse Mareeb, waxaa gaaray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xogo ku saabsan madaxweyne waare oo loo diiday safarkiisana waan eegi doonaa. Hase yeeshee, aan ku hormaray Saydhuuse Mareeb, magaalada Dhuuse Mareeb caasimadda galmudug, maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo labada aqal deegaan doorashaduna ay tahay galmudug. Xildhibaanadan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuuse Mareeb waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo galmudug ah oo ku jira guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug. Magaalada Dhuuse Mareeb ayuuna kula kulmay ah xubnahan xildhibaanada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee taga Dhuuse Mareeb ayaa waxaa qayb ka ah senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybid, senator Xuseen Iidow, senator Yuusuf Geel Ugaas, senator iyo senatarro kale. Dhammaantood waxaa la sheegay in halkaasi u gaareen
ololaha doorashada iyo sidoo kale in ay la kulmaan madaxweyne qorqor maadaama shaki badan uu soo baxayo oo ku aadan in shakhsiyaad badan ay xukuumaddu ay wadato laga yaabo in lagu bedelo senatarradan ugu tuunka weyn ee kasoo jeeda galmudug. Ujeedka xildhibaanada labada aqal ayaa intaasi ku saabsan, iyadoo sidoo kale la sheegay inay doonayaan xaqiijinta kuraastooda ku soo laabashada tartanka xildhibaannimo. madaxweyne waaren waxaa la sheegayaa daawud aale in loo diiday inuu ka baxo magaalada muqdisho isagoo isku dayay safar caasimaddu kaga bixi lahaa. dowladda federaalka soomaaliya ayaa madaxweynaha hirshabelle maxamed cabdi waare ka joojisay safar maanta uu ku tegi lahaa magaalada jawhar ee xarunta maamulkaasi hirshabelle ee shabeellaha dhexe, halkaas ay ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay xulista baarlamaanka. ilo xogagaal ah oo ka tirsan madaxtooyada hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweyne waare laga celiyay garoonka diyaaradaha aadan cadde xilli uu doonayay inuu ka duulo muqdisho una wajahna jawhar. sarkaal ka tirsan garoonka waa garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa inoo sheegay in madaxweynaha lagu wargeliyay inuusan ka dhoofi karin garoonka maadaama wafdiga uu hogaaminayo maanta ay ku wajahnayeen magaalada garoowe xilli xaalad adag oo doorasho lasoo warinayay ismarwayni ka jirto magaalada jawhar. lama oga dowladda soomaaliya sababaha ay madaxweyne waare kaga joojisay, inkastoo waare xilhayntiisu ay dhammaatay kaasoo haddana qalalaaso siyaasadeed aada u xoogan beeshiisa xawaadle ay kaga soo horjeedaan dhismaha hirshabelle waxaase la ogeyn ilaa hadda tallaabada uu qaadi doono madaxweyne waare. arrimaha ka soconaya magaalada jawhar ayaa waxaa horbooday villa soomaaliya, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabadsugidda soomaaliya oo la wareegay dhismaha xildhibaanada baarlamaanka. waxgaradka beesha xawaadle ayaa qaadacay xubno shirka ka soconaya jawhar ayagoo sheegeen in dowladda soomaaliya ay farigelin toos ay ku sameyneyso shirka, taasna ay keentay in aysan ku qancin shirkaasi iyo waxa kasoo bixi karaa. qaybaha dambe soo gaarnay daawadayaal, puntland ayaan eegi doonaa oo warar culus kasoo saartay deegaano kamid a gobolkaasi sanaag oo lagu arkay maleeshiya kamid a al-shabaab. kadib markii shalay la sheegay inay la wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka sanaaga ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka puntland, gaar ahaan madaxweyne dani taliyaha ciidanka puntland ee gobolkaasi sanaag jarnaal cabdulaahi cumar canshuur ula hadlay b b c da ayaa sheegay in al-shabaab ay si toosa u wareegeen deegaan ka tirsan gobolkaasi, hase yeeshee uu sheegay inay qorsheynaya inay ka saaraan halkaasi. waxa uu sheegay taliyaha cabdulaahi canshuur in haatan ay jiraan meelo badan oo ka tirsan sanaaga oo ay fariisamay ku leeyihin al-shabaab, asagoo beeniyay wararka sheegaya in al-shabaab ay isku fidinayaan ama ay ku faafayaanba deegaano kamid a gobolka. shacabka ku nool deegaanada puntland ayuu sheegay inta wax gacan saara la yeelan al-shabaab oo ay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka, isagoo taliyuhu sheegay in guud ahaanba gobolka sanaaga ay ka saari doonaan. war qoraal oo al-shabaab shalay barahooda internetka ay ku faafiyeense waxay ku sheegeen in al-shabaab ay gacan ku haynta deegaano badan ay la wareegeen oo ay ka mid tahay deegaanka la yiraa cali warsiin leh iyo deegaano kale oo istaraatiiji oo gobolka sanaag ka tirsan. sidoo kale shabaab ayaa sheegay in ay halkaasi kula kulmeen dadka deegaanka ee waxgaradka ayna kala hadleense xaaladda magaalada iyo ammaanka. maxabiis ayaa si la yaab leh ayna xabsiga kaga baxsatay wararka laga helayay magaalada laascaanood iyo xarunta gobolka soona waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan maanta saddex ruux si awooda kaga baxsadeen xabsi ku yaala halkaasi. dadka lala baxsaday waxaa maleeshiyaadkaasi ay ahayn dad isku beel ama ay qabiil ahaan ay kasoo jeedaan. laba qof oo shacab ayay halkaasi ku dilay weerar ka dhacay koonfurta magaalada laascaanood, halkaas oo gacanta ciidanka booliiska soomaaliland xabsi ay ku hayeen maxaabiis ay maleeshiyadani kala baxeen deytina ay dileen hal qof oo shacab ah. qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid qalqal xoogan ku abuureysa ammaanka iyo sidoo kale cabsi ay dareemayaan. wararka sidoo kale laga helayaa intaa ku daray in maleeshiyaadka qaab awood ah maxabiistani kala baxeen kadibna ay usii gudbeen dhanka ethoobiya, lamana oga sababaha keenay maxabiista xabsiga lagala baxay ayaana saddex qof ah. xaaladda magaalada laascaanood ee gobolka sool ayaa aada u kacsan, waxaana maleeshiyaadka in kubo si awooda magaalada loogu dareemayo oo ay dhaqdhaqaaqii ciidana ay ka wadaan.